Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusudu wa mubal usub. Mukal kam, waxan diidan kusarena firmware o latest ah. Hadda wa firmware latest maha u baahan nahay, maadaama 14 soo aragnay, 16 ayaan rabnaa inaan ku shubno. Tusaale ahaan, dadka telefoonada isticmaala sida iPhone oo kale, waxaa jiray ilaa iyo 2013 ilaa iyo horantii, ilaa hadda buu jiraa. Telefoonka iPhoneka markii waddan kale aad tagtay buu xiran yahay. Tusaale ahaan, America laga keenay, America sida Hormuud oo kale waxaa ka shaqeeyay SIM card, AT&T, Sprint, Verizon, T-Mobile oo kale shirkadahaas ayaa ka shaqeeyay. Markii shirkadaha ayaa telefoonka laga soo qaataa, waddan kale hadda la tagtay SIM card kuma shaqeynayo. Markii waxa lagu sameyn jiray, firmware-ka ayaa laga bedeli jiray, oo firmware kale ayaa lagu shubayaa adigoo isticmaalaya tool la dhahayo Ready Snow. Marka iPhone 7 oo kale ayaan isticmaalaya, 8 ayaa soo baxay. Marka toolkii hore aad isticmaashay oo firmware-ka aad ugu shubtay, 7 ayuu ku base gareysnaa. New features iyo weelal cusub kale ayuu wataa kan. Marka waxaa loo baahday kii in la update gareeyo isagana lagu shubo weelal kaleeta oo lagu kordhiyo, kadib online-ka la soo geliyo. Kii hore ma soo degsanaysid, 8 midka waafaqa ayaa soo degsanay. Tusaale ahaan, 19 ayaan rabaa oo Windows 7 19 in aan ku shubo. Marka waa in aan raadiyaa firmware latest ah. Marka sidaas waay, always in software-ku wuxuu ka turjumaa waaqaca markaas oo bini'aadamka baahidii markaas jirto oo action loo bedelo waa software-ka. Code loo bedelo, program laga dhigay. Mar walba software-ka iyo application-ka waaqaca jira oo bini'aadamka qofka bini'aadamka baahidiis ayuu ka turjumayaa. Marka haddana firmware-ka cusub ayaan ku shubeynaa. Double click ayaan siinayaa firmware-ka cusub oo 16-ka. Description-ka hoose linkiida kasoo fiir, description-ka hoose kasoo fiir linkiida oo soo kacay. Waa Pro Firmware Workstation Pro 16 waay oo latest ah. Preparing to install oo noo soo kacay next ayaan leenahay. I accept the terms and the license next. Agreement-iga ayaan waafaqnay. Okay, halkan keyboard drivers way waan ku shubeynaa isagana. Tick ayaan saarnay, next ayaan leenahay. Marka midkan kor uma baahni sababtoo ah, check for product updates way on startup. Mar walba firmware-ku uu soo kacay wuxuu check-in gareynayaa new versions oo application-kan uu leeyahay ayuu check-in gareynaa. Soo sidaa daraadeed uma baahni, maadaama key oo aan isticmaalay aanan iibsanin, fur aanan gadan ayaan isticmaalayaa. Marka uma baahni in mar walba check la isiyo. Kana uma baahni oo firmware-ka customer care-ka waa in oo waaye, kaasna uma baahni inaan join la xiriiro. Next ayaan leeyahay. Shortcut desktop hadda rabti inaan soo saaratid way kan. Sidiis u daa. Next ayaan dhihinaa. Install. Marka installation-ka ayuu hadda bilaabayaa. Wuu ku shubayaa, wuu socdaa. Wuu dhameeyay hadda. Wax yar ayaa haray oo sa okay. License ayaan fiirinayna. Marka aan hore uma active gareen, haddaan test gareenaya koodad kale hore aan hayay ayaan ku fiirinaya inuu qaadanayo in kale. Linkiga oo Windows Server 1962 alif description-ka ayaan soo dhigayaa, halkaas ka soo qaado. Firmware-kii hore, firmware-kan oo haddana activation-kiisa kiiga hoos ayaan soo dhigayaa linkiga hoose. Let's see, code halkaas ayuu ku qoran yahay, Windows Server-na halkan ayaad kala soo bixi kartaa. Okay, sida aan aragno license-kan wuu iga diiday oo wuu ma aqbalin. Marka hadda hortiina ayaan waxaan ku galayaa online-ka, code-ka ayaan online ka soo dhex saaraya. Always codadka waxaa laga raadiyaa GitHub. Okay, hadda marka setup-ka ayaan soo kiciyay oo help ayaan ka soo galayaa, meesha ayaan ku tijaabinayaa, kadib Chrome ayaan soo kicin doonaa. License ayaan soo bixiyay, code ayaan ku tista gareynayaa, action ku sameynaya si aan arma uu diiday. Marka hadda GitHub ayaan ka doonayaa code cusub si aan u geliyo oo latest. Okay, Google Chrome ayaan kiciyay, GitHub ayaan galay.
marka halkan latest code ayaa yaalo GitHub ayaan ka soo saaraya code hore ayaan iska bixinayaa oo Google aadan u soo dejiyay control v ayaan ku leeyahay midka GitHub ka soo qaado linkiga description ka ayaa code kan ka helaysa oo qaadantay oo ma soo celinayn code kan waa latest developers ay soo geliyeen marka qabkaas ayaa waxa bixinayaa code kan notepad ka hadda ku soo gareynaya linka ku hoos description ka linki software kan waa soo dhigay kan Windows 7 2019 16 2 RFO halka soo ta waxa ka soo bixin kartaa linki ku hoos ka fiiri phone waxa ka tiraa mabani 16 kan wuxuu qaadanayaa marka code kan uu ku shaqeynayo si wuxuu dhan ay soo waafaqan kama waan xiraya hadda waa soo kicinayaa oo fiirinaa wax license hadii uu leedinaayo okay imu weydiin sidan waxaan ku haystaa latest version oo firmware 16 pro ah oona e-active gareysan insha allah windows server 2019 oo ku shubaya maadaama 16 dadka ay yaqaani ama ay arkaya 19 kama ku install gareynaya waana mahadsantin wasalaamu calaykum waraxmatullah.